martida waan salaamayaa. Waxaan ka hadli doonaa noqo adeege bulsho. Sideed sida u dambeeyey waxaan ka shaqaynayay arrimaha bulshada. Arrimaha bulshada ayaan ka shaqaynayay. Ujeeddada ugu shaqaynayay waxay ahayd si ay bulshada noqoto bulsho ifiyo akhriba guulaysatay. Intii aan ka shaqaynayay arrimaha bulshada waxay soo maray aragtiyo iyo dhibaatooyin aan dadka aan arkayay aan la wadaagay. Adeega bulsho runtii marka laga hadlayo waa bulsho, waa qof inta badan ka shaqeeya arrimaha bulshada iyadoo aan xad lahayn. Ujeedkii ugu shaqaynayay waxay ahaayeen si loogu gurmado bulshada qaybeega kala duwan. Markaad ka shaqaynaysaa arrimaha bulshada waxaad yeelanaysaa halaabuurnimo badan, waayo ka mid tahay inaad bulshadaada kolba sida ay halka baahidoodu tahay aad ka fikirtid. Runtii in badan baan ka shaqaynayaa adeegyada bulshada. Waxaana ka dhaxlay waan isleeyahay waxay ahayd hooyaday. Hooyaday waxay dhashay waqtigii dagaaladii ay soconayeen. Waxaana dhashay markii madfacu dhacay. Waana sababta laygu bixiyey rakad. Rakad baa lay bixiyey naxdintii madfacu dhashay ayaan dhashay. Runtii adeegyo badan oo markaa aan xaq u lahaa maan helin. Hal bil iyo laba bil wax ka badanba layma maydhin markii aan dhashay. Laba bilood ilaa saddex bilood inta u dhaxaysana waxaa la siinayey naaska hooyadii oo qura. Taasna waxaa sabab u ahayd noloshii markaa taagnayd. Mar walba waxaan arki jiray hooyadii oo hordhisa xanaaneynta dadka walwaalan iyo dadka waaweyn iyo dadka baahanba. Gurigeyga inta badan waxaan ku arki jiray dad kala duwan oo hooyo gacanta ku hayso. Intaa kadibna waxaan ka dhaxlay inaan bulshadaydii aanaa u adeego sidii ay hooyaday ugu adeegi jirtay. Marka laga hadlayo adeegyo bulsho xagee laga shaqeeyo oo su'aal meesha taala. Waxaa laga shaqeeyaa meel kasta oo ay baahida bulshadu jirto. Anigu hooyaday waxbay bartay. Markii ay wax bartay heer jaamacadeed baan ka baxay. Markii aan ka baxayna waxaan bilaabay anaynaan dadkayga aan waxbaro. Waxaan abuuray iskuul yar Hoodaale Life Skills and Training Center oo ka shaqeeya magaalada Berbera. Adeegyo badan aan bulshada u qabtay way kala dareen badnaayeen. Qaar badan baa dareen igu abuuray adeen kaana tuso. Waxa weeyaan habeen habeenada ka mid anigoo Berbera ka tegay oo dhaxantu si adag adag ii hayso ayaa Hargeysa tegay. Qabowga Hargeysa ka dhacay 15% waa meelaha 15 centigrade. Waxaan arkay nin maskiina oo meel huda meel cidla ah. Aniguna waxaan doonayay inaan shaah aan isku kuleeliyo qabowga aan cabo. Dabeetan markii aan arkay ninkaas agteeda hurda aana naftaydu waxay sii weyday inaan shaah ii cabo. Degdeg baan uga kacay waana baxay suuqa ayaan galay si aan ninka ugu gurmado oo aan gurmad ugu abuuro. Suuqa ayaan tegay 9:00 barkii baa la rawaxayay. Markii la rawaxayay ayaa ahayd waan gurmadkii aan bilaabay waxaan arkay ninkan maskiinka aan caawiyo. Bustaan soo iibiyay. Markaa xitaa ayga aan arkaysaa uu ilaalinayaa ninkaas uu ilaalinayaa. Markii aan bustii soo iibiyay dhakada ayaan ka saaray anigoo automatic arkaya ay oygina seexday. Aygiima indhaha kale hayay uu seexday automatically uu seexday. Waxaan uga jeedaa bulshadaada dareenkeyga aad yeelatid oo aad noqotaan adeegyaal bulsho oo dadkooga wax la qaybsada dhib iyo dheefa. Haddaan su'aalna weydiiyo imise ayaa adeega bulsho ah? Imise ayaa doonayaa noqon adeegyaal bulsho? Dhibaatada jirta markii aan dareemay waxa weeyaan dadkeena laguma wacigeliyay inay noqdaan adeegyaal. Laakiin waxaad maqashaan dad ah adeegyaal bulsho oo mar walba bulshada u adeegaya.
kambayn badan baan sameeyey oo inaan bulshada caawiyo ay sabab u ahayd. Maalin maalmaha waxaan arkay anigoo meel lugaynaya arkay inay yaro maskiina oo kaareonka ku riixaya xabad jirkaana oo koobba uu la dhacayo halkii baan ku istaagay. Markii aan istaagay dib u fikiray inaba la shaqeeyay adiga waxa isku geenay xaafadii kaareon iyo alaabba waa u yimiday oo taasi waxay ka turjumaysaa baahida bulshada way badan tahay, maalmo meel bay ka taagan tahay, laakiin kuwa dareenka ku reebay ayaa ugu daran. Markii dambe waxaan abuurnay baahida bulshada iskuul magaciisa loo soo gaabiyo ama la dhaho Hoodaale Life Skills and Training Center. Iskuulka anu inta badan waxa ka shaqeeyay xirfadoodu waxay tahay maamulka hoteelada ama reception ama hospitality-ga. Anigii waxaan isku nimid dhalinyaro magaalada Berbera ah. Markaad aragtay baahida bulshada ka jirta oo ah xirfad la'aan, ayaa waxaan isku keenay fikrado ah maxayna bulshadeeda u tari karnaa. Waa la fikiray ninkastoo waxa aad haysid bulshada ha la baro. Waxaan isi askareynay inaan iskuul furno oo aanu furno iskuulkii waxaan u bixinay Hoodaale Life Skills and Training Center. Waxaan soo saarnay oo ugu horreysay inaan xirfadeeda ku bilaabo hotel management and housekeeping oo ah qaababka loo maamulo hoteelada iyo qaababka looga shaqeeyo nadaafadooda. Taasi waxay igu dhalisay inaan wax badan oo bulshada ah ana aan sii wado. Iskuulkii maanta waxaa ka baxay arday gaadhaysa 200 oo arday ka badan oo bartay xirfadaha kala duwan ee bulshada u baahan tahay. Markaan ku leeyahay noqon adeega bulsho, waxaan uga jeedaa mar walba waxaad ka fikiraysaa baahiyaadka kala duwan ee bulshada haysta, halka waxaa ka maqan wadooyinka iyo dhibka ka jira. Hargeysa Berbera markaa aad tegaysid, mar walba waxaad arkaysaa dhibaatooyin taagan, hadday gaadhi dhacay tahay, hadday maskiin tahay, hadday cid kale tahayba. Inta badan marka aan safarka ahay, waxaan bilaabay qorshe ah in qof kastoo safar gelaya uu sii qaado hadday biyo tahay, hadday timir tahay, hadday adeeg kale tahayba, si bulshada wadooyinka lugaynaysa hadday qof waalan tahay iyo hadday qof hagaagsan tahay baahan intaba loogu qaadiyo ama loo siiyo. Dhacdadii ugu aanan weligay ilaabin waxay ahayd nin maskaxda ka dhiran oo xanuunsanaya ayaa maalin maalmaha ka mid ah noo maray dacal buur markaan soo dhaafo ilaa iyo 10 kilometer. Ayaan waxaan sameeyey biyo inta badan sii qaada ama timir baan sii qaada markaan wadooyinka marayo. Waxaan sameeyey markii aan soo baxday ilaa 10 kilometer ayaan arkay nin baahan oo maskiina oo dhimirna oo dhulka jiifa. Waan istaagay markii aan aga marayay dabeetana waan eegay, igu soo cararay biyo caayiba isaga dhiibay, xoogaa waan yar dhaafay. Waan soo eegay waxaan arkay inuu soo eegayo, waan istaagay, waan anigu waalan waan ka baqay, waan dhaafay markii aan alaabta siiyey. Markaan istaagay waan iga soo cararay, igu soo cararay ana dib ugu soo baxay, waan anigu waalan oo qalab sita oo wax sita. Waxaan ku wuri xagga tigisa Berbera ugu wuri, waan soo qaaday runtii nin waalan oo aad garanayn waan ku kalsoonayd iyo gaadhi 100 kiiba aad 100 kuwadii wax ka badanba waxay leedahay xusuusteeda. Ninka waan soo qaaday runtii aad u farxad baan dareemay markaan soo qaaday, waayo keligii baan ahaa. Waan soo sheegaysanay, biyo baan siiyey, wixii kalaan hayay baan siiyey, sharaab baan siiyey, aad buu igu sheegay. Anigoo la sawiran oo gaadhigii aan saarnay oo arkaysaan dabeeto waxa dhacay intii aan jidka ku jirnay, sheeko fiican iga sheekeeyey oo ahayd inuu jirjiga ka yimid. Marka waxaan ku raaxay ku socday xabiib iyo Berbera ayaa laygu sheegay caafimaad badda laygu badda u baahan tahay. Marka ninkii markii aan magaalada keenay inuu waalan buu ahaa kuma sidhexdeen, waan fikiray xagga geyn kartaa dhakhtarka dhimirka xasuustay. Automatically waxaan dhakhtarkii dhimirka ayaan horgeeyey.
waxaan la hadlay maamulka dhaqtarka waxaan ku ninkaasi waa waxaan xusanayaa farxaan baa nin loola jeeda markaa maamulka ahaa oo ku wareejiyey si fiican bay aqaabilan ninkii markii u dambeysay isagoo fiicnaaday oo la hagaajiyey oo la daryeelay ayay waalid ku yimaadeen waxaan uga jeedaa un marka la samaynayo adeegyo bulsho xad ma laha waqti ma laha waxaan u baahanay inaan dhammaanteen mid kastaaba inta awooddiisa ka shaqeeyo mid kastaaba inta uu caawin karaya caawiyo qofna awood dhaqaale ku caawin karaya qofna kaambeyn ku geli karaya waxaan u xiiqayaa ama hawlaha ku soo caweeya inaad bulshadeedu guulaysato in dalkeedu guulaysto inaad noqon dad dhisan xirfadaysan isjecel dadnimo iyo bulsho intaba ka dhexayso adeegyo badan oo aan qabtay dalmaa kaga deeda ama waalidkaa noqdo ama cali waqooyo calafsan noqdo ninkaas waa ninkii koowaad beriga aan yaraan ku degan jiray ee wadooyinka ayuu xaadi jiray marna uu dhisi jiray marna uu buuxin jiray cali waqooyo baa la ardhayaa imisa yaqaan cali waqooyo imika u dhintay laawo naxariista laakiin wuxuu aha nin argisaad uga shaqeeya oo wadooyinka buuxbuuxiya oo wadooyinka nadaafadeeya wax walba ka shaqeeya mara dadkaas waxaa ahay dadkii aan kaga soo dayday aniguna aan bulshada ugu shaqeeyo waxaan kale ku xigay oo aan aad iyo aad ugu shaqeynay barnaamijka la dhaha TEDxBerbera oo berbera caanka ah oo aad iyo aad saameyn ugu yeeshay Soomaaliland oo dhan dadkii halabuuray waxaa ugu horreeyay maxamed yaasiin aniguna berberan ahaa ujeedooyinkeeda ugu abuurnayna ama aan uga shaqeyna waxaa ahayd in Soomaaliland cagaaran la arko oo qurux badan oo meel walba dhirta iyo quruxda deegaanku la dhowray haddayna tuso gee masaajidka la dhaado masaajidka rawda oo ku yaala magaalada Berbera waxaan ku beernay geedo fara badan waa dhirta aan jecela marka aan arkaan ku nafiso markaad ka shaqeysaa adeegyada bulshada mar walba markaad aragtay activity ama shaqadaad qabatay oo bislaatay ama soo midhabaxday waad farxaysaa geedka maalintii la bilaabayey waxay ahayd maalin 2017 bilihii u dambeeyey November maalintii labaad mar walba la socdaa bil kasta laba bilood lixdii bilood u dambeeyey waad horanay haddana dhammaadkii maanta oo daraad ahayd halkaasu maraya waxa weeyaan wuxuu gaadhay heer la harsado fikirkii bay qaateen qorada masaajidku mid kale ayay kaaga beereen mid kale oo waxay ka faa'iidaysteen jaaniskii birtii oo u dhaafay inta loo xun sameeyeen ayay mid kalena kaaga beereen taas waxaana tusaa marka dadku u socdaan adeegyo bulsho oo aan waqti lahayn lahayn meel gaara oo laga shaqaynayo laakiin waxay u baahan tahay mar walba inaad qayb ka noqotaan oo aad ka shaqaysaan adigoo xaragoonaya ama suul xidhan ama khamiis xidhan ayaad ka shaqayn kartaa waxa weeye waqtiyada markay igu khasabto adoo shaqadeedu ku jira anigoo jimca ayaa inta badan markay igu soo dhacdo inaan shaqada qabto ma aha mid aan ka qajilo waa mid aan ku farxo sirta ku jirta inaad ka shaqaysa arrimaha bulshada waxaa ka ukaa farxad runtii anigu miyihi sida la yaqaano dadka cadhooda waxaas wax weeyaan waa arrimaha bulshada ama baahiyaadka ka dhex shaqeeyo cadhadana waxaa ka ukaa haddii aad doonaysaa inaad naga baabaado inaad arrimaha bulshada ka shaqaysaan dadka waad xararaha eegtid waxay kugu kalifaysaa ood ogaasa inaad heer kasta bulshada ku sugantaad ogaatid haddii aad meel kasoo taagid indhaha kala qaadid waxaad arkaysaa dhib kastoo ka jira wixii aad ka qaban kartid waad ka qaban kartaa taas waxaa dhalisay inaan adeegyo badan aanu sameyno oo aanu barnaamijyo badan sameyno barnaamijyada sameyno waxaa ka mid ahaa barnaamijka gulagob group oo ahaa barnaamijyadii gobolka saaxil ama degmada Berbera ka hirgalay oo ahaa wacyigelin bulshada meelaha ay ka baahanta waxaa ka mid a oo ay mar walba ay tabiiso xagga wacyigelinta bulshada haddii wacyigelin hesho xagga xirfadaha xagga shaqada xagga adeegyada bulshada waxay noqonaysaa bulsho dhisan oo halka loo baahanya gaadha meelihii kale aanu gacanta kula jirnay oo aan intaa ugu adeegnay bulshada waxaa ka mid ahayd adeega akhrisay qoraalka oo mar walba aanu qayb ka ahayn oo adeegyo badan ay qabteen aanu kaalin kaga jirnay
ujeedooyinka waxa fulahaan wadna waxay ahaayeen inaad bulshadeedu noqoto mid dhisan oo gaadhay horumar iyo isku xirnaansho iyo midnimo. Waxaas dhan waxaa ka wada dadku inay dareemaan inay noqdaan adeegyo bulsho oo aan waqtina ku shaqaynayn, lacagna ku shaqaynayn. Waxaas adeegaan u qabanay midna dhaafka ma helayn. Waxaan ula baxaynay mid aan Ilaahay dartii wax kaga doono, waana bulshada wax kaga doono. Sawirka aad arkaysaan wuxuu ahaa sawirada aan marna maskaxda ka bixin. Maalin maalmaha ka mid aniga oo ka shaqaynaya adoo jooga magaalada Hargeysa oo ka qadinay meel hotel ayaa waxaa aan arkay dhawaaq. Dhawaaqii baan dibadda uga soo baxay meel caro weya, waan yaa hotel meesha waxaa ka dhacay hareega eegay. Waa in meero jeeg biyaa dhakada lagaga shubay. wixii aan ugu qaban karnay wada qabanay. Taas waxay ku kalifaysaa in bulshadaada marna aad ka daalin, marna aad ka fadhiisan oo meel kasta aad ku sugan tahay aad qayb kaga noqon karti. Ujeedkaygu wuxuu ahaa inaan noqono tiranayaal aan waqtigooga xisaabin oo aan mar walba doonayn faa'iido. Waad ogahay dadku waa oggolaa shaqo, haddii aad doonaysaa inaad shaqo heshaa marka ugu horeysa waa inaad bulshada u shaqeysaa. boqolkiiba 90 dadkii ama boqolkiiba 70 oo abdulcamal ay adeegyada bulshadeed ni hor yaalaana waa mid aan xal lahayn. Qofku markuu baahida bulshada ka shaqeeyo ayaa waxa halka uu dadan gaari karaya. Adeegyadii bulshada waxay gelisay inaan laraag buugga helinka guusha aan qoro. Markuu qofku fikirayo bulshada ka fikirayo wax walba uu ku kalifaysaa, maruu geed beero, maruu buur qoro, maruu kulangoof ka shaqeeyo, maruu yacnii hada allah skills ku abuuro. Intaasoo dhan waxaan u ordaynay inaan bulshada dhisno, inaan bulshada inaan deegaanka beerno iyo inaan dadka caawino. Iyadoo waqtigu ugu yahay ujeedkayga haddii aan kaga warhamo waa wada guuleysino ifiyo aakhiraba ilaahayna ugu dhawaado. Iyadoona ahayd waxyaalaha bulshada loo qabtay la soo bandhigo ayaa haddana waxay iga tahay inaan idinkan ugu dhiirigeliyo oo aad noqotaan dad ila mid a oo inta ila shaqaysa iyo inta isoo socotaba aan soo dhawayn doono. Adeega bulsho waad noqon kartaa, qayb aad ka tihiin, waan wada shaqayn karnaa. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.